السلام عليكم صاحبيال halkani waa Garaac TV qodobada aad xilligani daawan doontaan waxa kamida warbaahinta oo heshay talaabo qatar ah oo filla Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qaado madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland beesha caalamka oo ka jawaabtay warqad uga timid golaha badbaadada qaran kana hadashay shirka la filayo inuu ka furmo xirada afisyoone ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid oo iska difaacay inuu isagu ka dambeeyay saxiixa muran ka galiyay biyaha Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale shuruudada ku xirtay in ay xayiraadda ka qaado shirkadaha duulimaadka ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah weyne raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaac TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownaa saaxiibayaal xog ay warbaahinta madaxa banaan u dusiyeen saraakiil dhinaca amniga ayaa daaha ka rogaysa qorshe qatar oo filla Soomaaliya ay la damacsan tahay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland qorshahani oo warbaahinta ay la wadaageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa lagu qeexay ujeedada laga leeyahay ciidan iyo gaadiid dagaal oo dhowrkii maalmood aynu soo dhaafnay lagu daadgureynayay gobolka Gado ee koonfurta wadanka taasi oo siyaabo kala duwan ay warbaahintu uga hadlaysay 24 saac ee la soo dhaafay xogtani waxay daboolka ka qaaday in ujeedada ciidanka militariga loogu daabulayo gobolka Gado inuu ka dambeeyo qorshe qarsoon oo ay wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin kaasi oo haatan abaabulkiisu soo gabagaboobayo loona diyaar garoobayo fulintiisa waxaana gobolka lagu daadgureeyay labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay cutubyo badan oo ka tirsan militariga wadanka kuwaasi oo sidoo kale ku qalabaysnaa saanada ay ku howlgalaan militariga waxaana ciidankaasi iyo hubkooda casriga ah laga wada keenay furimaha dagaalka ay ku jiraan militariga dawladda Soomaaliya sida ay tibaaxayso xogtani ay bixiyeen laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya qorshuhu waa mid ka dhana dawlad goboleedka Jubbaland laguna soo qabqabanayo madaxda ugu sareysa maamulkaasi sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan haddii uu hirgalo qorshahani laga soo amaamuday filla Soomaaliya isla markaana la doonayo in looga taqalluso maamulka Jubbaland oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay caqabad ku noqday siyaasadaha waaweyn ee dalka iyo gudagalida doorashooyinka 2021 ajandaha ama xeelada lagu soo qabqabanayo madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland waxay iskugu jidhaa dhowr qaybood iyadoo uu soo amaamuday sida la sheegay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaana ay tahay qaybta ugu horeysa in ciidanka dawladda ee laga dejiyay gobolka Gado badankood laga dhigo kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbooyinka iyo gobolka Gado waxaana ciidankani ay toos u weerari doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Dhexe si loo gaaro deegaanada Bu'aale iyo Jilib Bu'aale waa caasimada dawlad goboleedka Jubbaland waxaana isla markiiba loogu yeeri doonaa in ay dawlad goboleedka Jubbaland oo haatan si ku meel gaar ah u degan magaalada Kismaayo uu u soo wareego Bu'aale maadaama caasimadii la qabtay qorshaha kale waxa uu yahay haddii ay diidaan mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland way imaan waayaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa iyadoo xildhibaanada Jubbaland ku waraacsan dawladda madaxweyne Farmaajo ay ka soo goosan doonaan dawlad goboleedka Jubbaland halkaasna looga dhawaaqi doono dawlad cusub taasi oo ka madax banaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa weerarka ciidanka waxa uu noqonayaa mid isdaba yaal oo laga soo bilaabayo deegaanka Baardheere oo gacanta lagu dhigayo kadibna waxaa lagu sii xijinayaa degmada Saakow waxaana looga gudbayaa degmada Dujima waxaana loo dhaqaaqayaa halka ay ujeedadu ahayd oo ah degmada Bu'aale waana jidka ugu toosan ee Bu'aale ay ku tagi karaan ciidamada dawladdu maalmo gudahood sida la aaminsan yahay waxaa kaloo la qaban doonaa magaalada Jilib si looga hortago
kaalmo kasta oo la isleeyahay waxay ku socotaa magaalada Kismaayo waxaana la filayaa in dagaalka qaabkiisa iyo khibradiisa lagu dagaalamayo ay dejiyeen ciidanka dawladda Itoobiya ee jooga Baydhabo iyo Bakool sida ay sheegayso xogtani laamaha ammaanka ee dawladda Soomaaliya loona dusiyay warbaahinta madaxa bannaan ciidanka dawladda Itoobiya waxaa la sheegayaa sidoo kale in aysan duulaanka ka marnayn isla markaana ay qayb ka qaadan doonaan howlgallada lagu xoreynayo magaalooyinkaasi qorshahani waxa uu ahaa mid soo socday tan iyo markii ciidanka dawladda Soomaaliya cutubyadii ugu horeeyay laga dajiyay gobolka Gado lagana haahuriyay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyadoo dawladdu tallaabadani si tartiib u amaamudaysay tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisada Jubbaland iyo dawladda howlgalka waxa imika soo kala dhexgalay shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho way ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka waxaana imika u muuqdaa qorshihii dawladdu mid kala dhantaalmi kara haddii heshiis rasmi laga gaaro arrinta gobolka Gado isla markaana wadanka loo dhaqaajiyo doorashooyinka guud laakiin xogta qayb kamid ah waxay sheegaysaa in xitaa haddii heshiis laga gaaro arrinta gobolka Gado iyo xildhibaanada lagu soo dooranayo in aysan madaxtooyadu joojin dooneen tallaabada ay doonayso inay kaga taqallusto madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa dhanka kale waxaa jira nuqul tilmaamaya inuu socdo qorshe ka dhana madaxweynaha Jubbaland oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana sheegaya in ay suurtagal tahay in dawladdu ay ku xirto magaalada Muqdisho inkastoo ilaa haatan tallaabadaasi aan xaqiiqo loo haynin arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay sababta keentay in xilligani dawladda madaxweyne Farmaajo ay ciidamo ku daadgurayso gobolka Gado ee koonfurta dalka iyadoo ay socdaan shirarkii ugu dambeeyay ee xal looga gaarayo khilaafka doorashooyinka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mid kamid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan waxa uu weydiiyay su'aal ku aadanayd maxay tahay sababta xilligani ciidanka dawladda loogu daadguraynayo gobolka Gado maxayse difaacayaan laakiinse waxa uu ku jawaabay mataqaana ayuu yiri halka uu ku yaalo gobolka Gado wariyaha ayaana ku jawaabay wadanka Soomaaliya ayuu ku yaala isagoo intaasi uga gudbay su'aashaasi wasiirka warfaafinta ee dawladda Soomaaliya dawladda madaxweyne Farmaajo ayaa u ciil cuntay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ka dhisan magaalada Kismaayo waxaana muddo dheer uu caqabad ku ahaa doorashooyinka guud ee dalka sida dad badani ay aaminsan yihiin iyadoo sidoo kale xukunka uu haatan ku jooga Axmed Madoobe dawladdu ay u aqoonsan tahay mid ku meel gaara gobolka Gado oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland ayaan gacanta Axmed Madoobe ku jirin halkii sano ee la soo dhaafay waxaana halkaasi joogay ciidanka militariga ee dawladda Soomaaliya iyadoo loo sameeyay maamulo u gaara gobolkaasi waa hagaag saaxiibayaal xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka la filayo inuu ka furmo xirada Afisyoon ee magaalada Muqdisho iyagoo sidoo kalena si dadban uga jawaabay warqad ay u direen golaha badbaadada qaran oo ay ku midaysan yihiin midowga murashaxiinta mucaaridka madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda warqadani ay sida wadajirka u soo saareen xubnaha beesha caalamku waxa lagu yiri saaxiibada caalamku waxay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu qaban doono aaga la ilaaliyo ee gegida caalamiga ah ee diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaana lagu dhawaaqay in uu bilaaban doono 22ka bishani waxaan ku boorinaynaa in ay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin iyaga oo ambaqaadaya soo jeedinta gudiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo 16kii bishii Febraayo 2021 si loo hirgeliyo hanaankii doorasho ee 17kii Sebtembar 2020 looguna gudbo doorashooyinka guud ee dalka oo aan dib u dhac dambe lahayn
ayaa lagu yiri hadalkani ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka. waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamilayda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyaasha muhiimka u ah doorashooyinka si loo dhageysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashooyinka uu helo taageero ballaaran. nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada waan ka ahayn heshiiskii 17 Sebtembar ay ku gaareen magaalada Muqdisho dhinacyada siyaasadda iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgala si loo qabto doorashooyin nabdoon loona wada dhan yahay xor iyo xalaalna ah. way ku kalsoonaan karaan saaxiibada caalamku taageerina doonaan ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay xubnaha beesha caalamka oo muddooyinkii dambe garwadeen ka ahaa dadaalada la isku keenayo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ku yiri warqadooda waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursadani oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseeda doorashooyin si guud uga qabsooma dalka ayna sameeyaan tanaasulaadka lagama maarmaanka u ah danta qaranka iyo dadkiisa ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. saaxiibada caalamku waxay si wadayaan dadaalkooda ku aadan isku soo dhaweynta saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. waxaan mar kale ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay in aan taageerno hirgelinta geedi socodka doorashooyinka marka la isku afgarto ayaa lagu yiri warqadda ajnabiga. xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale si sarbeeban uga jawaabay warqad ay u direen golaha badbaadada qaran ee dhawaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho taasi way ku dalbanayeen inay faragelin degdeg ah ku sameeyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya qaasatan ismarin waaga doorashooyinka way sheegeen in mugdi badan uu ku dhex jiro xilligani. xubnaha beesha caalamka ayaana soo jeediyay in la tixgeliyo soo jeedinta saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo xubnaha murashaxiinta ah ee doonaya in ay tartan ka galaan kuwaasi ay muhiim tahay in lagu qanciyo waxa ay u tartamayaan. hase yeeshee xubnaha beesha caalamka ayaa u muuqday kuwa iska indhatiray waxyaabo badan oo ku dhex jiray warqadani uga timid golaha badbaadada qaran ee dhawaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho lana xiriiday khilaafka adag ee ka taagan doorashooyinka. warqadani la soo saaray waxaa ku midaysnaa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Belgium, Canada, Denmark, Djibouti, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, England, Talyaaniga, ururka jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, boqortooyada Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. madasha badbaadada qaran oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, golaha midowga murashaxiinta mucaaradka, golaha siyaasadda gobolada waqooyi ayaa eedayn u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. kadibna waxay codsi u jeediyeen xubnaha beesha caalamka ee saameynta ku leh siyaasadda waddanka. waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku guul daraystay inuu qabto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah isla markaana ka qabsoonto waddanka sida ay ku sheegeen warqadooda mucaaradka. in madaxweynaha uu majaxaabinayo dadaalada ku aadan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ayay sidoo kale xuseen golahaasi. in madaxweynuhu uu ciidamo hor leh u daabulayo gobolka Gado isla markaana uu amniga dalka carqaladaynayo ayay sidoo kale ku eedeeyeen. dhanka kalena waxay sheegeen in madaxweynuhu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho taasi oo ay ku tilmaameen fal kale oo carqaladiisa wata. وهجاك صاحب يال ورarka muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaad wali la socotaan. ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa jawaab carale ka bixiyay eedayn ku saabsan doorkii uu ku lahaa muranka la geliyay dhul badeedka Soomaaliya ee ay Kenya sheegatay. waxaa jira shakhsiyaad dhowr ah oo ka mid ahaa kuwii ugu sarreeyay dowladii ku meel gaarka ahayd ee heshiiska isfahanka la gashay dowladda Kenya kuwaasi oo haatan shacbiga Soomaaliyeed ugu calaamadaysan inay yihiin kuwa iyagu ka dambeeyay in Kenya ay u soo hawooto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed. inta badan eedeymaha waxaa loo jeediyaa Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ahaa ra'iisul wasaarihii xilligaasi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur
waxaana lagu eedeeyay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake inuu isagu ka dambeeyay inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid labaduba lagu eedeeyo inay heshiiskaasi kaalin ballaaran ku lahaayeen haddana waraysiyo badan oo warbaahinta siiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu iskaga fogeeyay arrinkaasi waxaana muddooyinkii u dambeeyay oo kiiskani uu hor yaalay maxkamadda ICJ loo badinayay dhaliisha Cumar Cabdirashiid oo la sheegay inuu isagu ka dambeeyay isla markaana uusan waxba ka ogeyn arrinkaasi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiyiinta ka hadlay qadiyada la xiriirta kiiska badda waxay sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd inuusan shaqo ku lahayn waxna ka ogeyn meel lagu saxiixay ninka amarkani uu ka soo fulayna uu ahaa Cumar Cabdirashiid halka uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaarkood waxay sheegayaan isaguna uu ku raacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in heshiiskani uu ahaa mid laga soo shaqeeyay isaguna uu ahaa wasiir ka tirsan dowladda laguna amray inuu saxiixo maadaama sidaasi uu soo jeediyay ra'iisul wasaarihiisi hase yeeshee muddo dheer kadib waxaa arrintani si kulul oo cara ay ka muuqato uga jawaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya falcelinta Cumar Cabdirashiid waxay xilligani ka dhalatay qoraal uu soo galiyay bartiisa baraha bulshada Abuukar Cawaale isla markaana uu si xoogan ugu dhaliilay Cumar Cabdirashiid kuna eedeeyay inuu isagu ka dambeeyay damaca dowladda Kenya waxa uu yiri Cumar Cabdirashiid Abuukar Cawaale qof aan garanayo ma tihid waxa sayaab leh in aad wali ku gaafureegayso heshiis baa la saxiixay adigoo og in ay maxkamadii caalamiga ahayd tiri nuxurka heshiiskaasi ma ahan mid wax ka soo qaad leh iyadoo meesha laga saaray ku darsashada Kenya ee qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya dowladda Kenya waxa ay weyday waxa ay la hortagto maxkamadda oo hadii uu jiri lahaa heshiis ay la gashay Soomaaliya maanta doodba uma ay baahateen ayuu ku yiri falcelintiisa Cumar Cabdirashiid hase yeeshee jawaabta Cumar Cabdirashiid waxay muujinaysaa inuu marin habaabinayo ummadda Soomaaliyeed ama uusan si sax ah uga dharagsaneyn waxa la isku hayo waayo doodda Kenya ay Soomaaliya gelinayso waxa asaasi u ah lambar 1 halka ay marayso jeetinta kala qaybisa labada dal waa in xadka badda ee labada dal ay noqoto xariiqinta la laabayo ayay Kenya ku doodaysaa waxaana sidoo kale ay halkaasi ku lifaaqaysaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhacay 2009 oo ay sheegayso in ay dowladda Soomaaliya xilligaasi ogeydna in xaqiiqada badda ee xuduudku ay sidaasi tahay sidoo kale Cumar Cabdirashiid toos ugama jawaabin cidda lahayd fikradda in heshiiskan lala saxiixo dowladda Kenya sideedaba taasi oo ilaa iyo maanta ah arinta aan qofna ogeyn la iskuna haysto taasi oo keentay in marba qof dusha loo saariyo si kastaba saxiixa laga helay heshiiskii ku meel gaarka ahaa ee xilligaasi waa waxa ugu weyn ee Kenya ay ku doodayso waayo waxa ku cad in aagu uu yahay meel lagu muransan yahay taasoo ah aragti aan horay u jirin saxiixaasi wixii ka horeeyay hadalka Cumar Cabdirashiid ayaana ku soo beegmaya iyadoo la sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ ay ka soo saari doonto galdacwadeedka Kenya iyo Soomaaliya iyadoo dhawaan halkaasi dowladda Soomaaliya iyo qareennada difaacaya ay ka jeediyeen cadeymaha muujinaya in waxa la isku haystaa yihiin qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya Somaliland hadii ay nu eegnana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay sababta ay Somaliland uga shaqeyn waayeen shirkadaha diyaaradaha ee Air Arabia iyo Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka isku tagay Imaaraadka Carabta isla markaana aan muddo dheer soo cagdhiganin garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdullaahi Abuukar Cusmaan oo marti ku ahaa barnaamijka qanci dadkaaga ee telefishinka Home Cable ayaa sheegay in sababta ay diyaaradahaasi loogu ogolaan waayay in ay ka shaqeeyaan madaarka magaalada Hargeysa ee Somaliland in ay tahay ka cagajiidista heshiis ay la galaan xukuumadda Somaliland sida uu hadalka u dhigay wasiirku waxa uu sheegay inay jiraan shuruudo ay Somaliland ku xirtay in diyaaradahaasi ay dib duulimaadyadooda uga bilaabaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxda dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka sare ee shirkadahaasi duulimaadku ay iyagoo quursanaya Somaliland ka cagajiideen fulinta
shuruudahaasi si ay dib ugu soo laabtaan madaarka magaalada Hargeysa. wasiirka oo ka jawaabayay su'aal uu arrinkaasi ka weydiiyay muwaadin kamida dadka barnaamijkaasi ka qayb galay ayaa yiri inta aan anigu ogahay diyaaradahaasi Air Arabia iyo Fly Dubai waxa yaalo oo dawladda Somaliland ay doonaysay in ay la gasho heshiis, laakiin shirkadahaasi waxay ka cagajiideen hirgelinta shuruudihii loo soo gudbiyay iyo inay saxiixaan heshiisyadaasi. xiisada labadani shirkadood iyo xukuumadda Biixi ayaa muddo dheer soo taagnayd iyadoo isku daya dhowr jeer lagu doonayay inay dib shaqadoodii uga bilaabaan magaalada Hargeysa lagu fashilmay, taasi oo ilaa haatan ay si weyn ugu kala aragti dugan yihiin Dubai iyo Somaliland. waxaa la joojiyay shaqada labadani diyaaradood oo si toos ah uga degi jiray magaalada Hargeysa markii uu bilowday safmarka COVID-19 oo amar la xiriira hawada Soomaaliya ay soo saartay dawladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay u hoggaansameen shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia. laakiin Somaliland ay si weyn uga carootay maadaama ay doonaysay in amarka dawladda Soomaaliya uusan ka dhaqan galin madaarka Hargeysa. shirkadahaasi mid kamida waxaa laga celiyay hawada Somaliland xilli ay ku sii jeeday magaalada Hargeysa. wixii intaasi ka dambeeyana waxay soo saareen warqado ay ku sheegeen in ay joojiyeen duulimaadka Hargeysa inta la qaadayo xayiraadda ay soo rogtay dawladda Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka wanaga intaasi nabadgelyo.